أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوال ورقة قلبنا مي أعلن سيدة ميديا وقلبنا ما أحد أخوضب حساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسية حليبان ماهد سلاد وافقا فورتيس لمركاسين دكتا ديقا ودري فاد ياسيني فرماجو وحاو يري كيس كا إكران انتا لمالينا يواكا وين يهاي أيو يري وضح هذا الذي روبلي إيا فرماجو أوقبي أحام ببربوري أنكو الرأي حليبان ماهد سلاد وكاتير سنقولها الشعب كا إي مدو حليد كي سودا ماضي أيام مركالي كهد لي حيسة دا سياسة ديد إيكا تاغن دالكا غار أحان قلاف كا فرماجي روبلي إيو كيس كا إكران تهليل فارح أو أو فرماجو كودغن يهي إلا إمنكا mahad salaad oo ka hadlay wada hadalladii u dambeeyay ayaa shaaca ka qaaday in wali farmaajo uu ku dhagan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska ikraan tahliil sidoo kalena uu isagu magacaabo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed farmaajo waa diiday in kiiska la baaro isla markaasina waxaaba macquul ahay in uu gabadha asiga wax ka dilay gabadhaasina waxaa la sheegayaa in la kufsaday ujeedka ayuu ku sheegay in la doonayo in lagu baabiyo raadka kiiska ikraan tahliil faarax oo sababay khilaafka iyo xiisada siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho waxa uu yiri farmaajo wuxuu ku dhagan yahay kiiska ikraan tahliil waa in maxkamadda laga soo celiyaa si faad loo badbaadiyo taliyaha nisa waa inaan anigu soo magacaaba si loo baabiyo raadka kiiska ikraan tahliil ayuu ku yiri xildhibaanka mucaaradka ee mahad salaad sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiska ikraan uu ka weyn yahay inta loo malaynayo isla markaasina wararka soo baxaya haddii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku tahay dowladnimada iyo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray mahad salaad ayaa loo malaynayaa in farmaajo uu gacanti sabab gabadhaasi wax ku dilay isla markaasina ee waxa xaqiiq noqonaysa in filla Soomaaliya ay gacan weyn ku leedahay farmaajo iyo Fahad Yasin ayaa iminka ka dhimanaya in kiiskaasi si xaqiiq ah loo baaro farmaajo waa u diiday in kiiskaasi la baaro si kastaba ha ahaatee Mahad Salaad waxa uu yiri fadeexad weyn ayaa ku soo food leh farmaajo iyo Fahad Yasin oo ah gacan ku dhiiglayaal dhinaca kale wada hadalladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa shalay u socday madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa lagu kala tagay iyadoo aysan wax natiijo ay ka soo bixin sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta wada hadallada ayaa u burburay qodobka la xiriira kiiska ikraan tahliil faarax oo ahayd gabar ka tirsan nisa oo lagu tuhmayo gacanta hay-adda iyo habka loo baarayo kiiskeeda farmaajo ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ogolaanaynin in kiiska ikraan tahliil faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida halka ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin in kiiskaasi la daboolo oo gabadhaasi iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad xaqiiqa ah xubno ku dhowdhow madaxda galmudugii Koonfur Galbeed oo wada dhexdhexaadnimada ayaa sheegay in ay aad ula yaaban yihiin sababta madaxweynuhu uu cadaaladda ugu diidan yahay ikraan iyo qoyskeeda wararka qaar ayaa sheegaya inay suuragal tahay inuu aad u ilaalinayo taliyihii hore ee Nisa Fahad Yasin ama laga yaabo in kiiska uu madaxweynaha naftiisa lagu hadla galo isla markaasina fadeexadda ku soo baxda ummadda Soomaaliyeed iska dhaafay caalamka ay la yaabaan waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee Nisa kadib markii labada taliye ee ay kala magacaabeen farmaajo iyo Roble la isla ogolaaday in meesha laga wada saaro oo mid cusub la magacaabo farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub hase yeeshee Roble ayaa soo jeediyey inay ka wada tashadaan si qof lagu wada qanacsan yahay loo magacaabo farmaajo waxa uu doonayaa in qof asiga gacan saar la leh uu magacaabo isla markaasina raadidkii Fahad Yasin iyo asiga gabi ahaanba hay'adda laga baabiyo laakiin Roble waa samsan yahay ma cadda waxa xigi doono burburka wada hadallada iyo cidda guusha siyaasadeed ay ku soo bixi doonto ra'iisul wasaare Roble ayaa maalmihii tagay dib ugu dhigayay qorshe uu xarunta Nisa ku geyn lahaa taliyaha cusub ee Nisa Bashiir Maxamed Jaamac ayadoo xarunta aageeda ay joogaan ciidanka duufaan ee taageersan farmaajo halka xarunta ay haystaan ciidanka waran ee taageersan Roble ra'iisul wasaare Roble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhaca ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in uu weerarka isaga bilaabay ayaa doonay inuu wada hadallada fursad siiyo balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Roble uu ku fikirayo qorsho aad u waaweyn fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaare maxamed xuseen Roble oo la kulmay hay'adaha amniga isagoona amar culus siiyey isla markaasina ka dalbaday in si degdeg ah loo baaro kiiska ikraan tahliil ra'iisul wasaare Roble ayaa la kulmay taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha ayaa fariin xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan rasmi ah oo degdeg ah ku sameeyaan kiiska ikraan tahliil isla markaasina maxkamad la soo taaga dadkii ka dambeeyay
ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay'adda nisa iyo taliyasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibaadkeeda maadaama ay horay u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii hore loogu saaray kiiskii kan tahliil si kastaba ha ahaatee Roble ayaa doonaya in bannaanka la keeno qof kasta oo ka dambeeya dilkaasi xataa haddii uu noqdo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo amarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo aadaya xilli waan culus laga dhaxwado Farmaajo iyo Roble Farmaajo ayaa doonaya in gibi ahaanba kiiskii kan tahliil bannaanka la geeyo amaba laga tanaasulo qoyskii kan tahliilna la siiyo lacag aad u fara badan oo magdhow ah Farmaajo ayaa dhaxda u xirtay in gabi ahaanba uu badbaadiyo saaxiibkiis Faad Yaasin. Dhinaca kale musharax u taagnaa kursiga Xaaji Muuse Suudiye la xoo u tanaasulay. Xaaji Muxuddiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa xubnaha isku soo taagay inay u tartamaan kursiga aqalka sare ee 4 sano ee la soo dhaafay. Uu ku fadhiyay Senator Muuse Suudiye la xoo ayaa xalay sheegay inuu ka tanaasulay ka qaybgalka tartankaasi. شان مشرح او كلا حاج موسى سوديه لحو عبد الله شيخ حسن احمد داعي حسن عداي علي ايو حاج محدين حسن افرح عيال لغو شاعيي ليس كتر تمياشا اها اي او سو ساري مدح وينا هير شبيل علي قود لاوي حسين بلسي حد وحا ترتن كيسا قبحي محدين حسن افرح مر حدي هل كان كرسي ليسوغو يمد او ماشا ليسوغو عريري وا ان تناسولي ماذا ان تاس حدان صف او قلنو هل كرسي وحان استو سي ان عليس كا ايمان ايو ايو يري محدين حسن افرح shacabka ku nool magaalada Jowhar madaxda maamulka iyo xubnihii ku garab siinayay inuu u tartamo kursigaasi ayuu xaajigu aad ugu mahadceliyay waxa uu yiri waxaan idin cadeynayaa inaan dib ula laabtay rabitaankaygii kursiga aqalka sare madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka iyo mas-uuliyiinta reer Hirshabeelle waa ay soo dhaweeyeen waana rabeen inaan tartamo laakiin isku tanaasul la'aanta markii aan arkay ayaan tanaasulay qofkii guuleystana waan la shaqayn doonaa ayuu yiri madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore shaaciyay liiska musharaxiinta u tartamaya 8 kursi ee Jowhar lagu dooranayo kuwaasi oo gaarayay 32 xubnood balse Xaaji Muxuddiin ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay oo ka tanaasulay tartanka mid ka mid ahay kuraasta ugu loolanka adag ee taala Hirshabeelle kaas oo ah kursiga uu ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudiye Lxow Xaaji Muuse Suudiye Lxow inuu soo baxo fila Soomaaliya Faad Yaasin iyo Farmaajo ayaa aad u diidan isla markaasina waxa ay doonayaan in ay qarash badan ku bixiyaan sidii uu hari lahaa Xaaji Muuse Suudiye Lxow maxkamadda ciidamada oo heshay laba qof oo xog ka haya kiiskii kan tahliil iyo madaxdii NISA oo loo yeerayo isla markaasina uu ku jiro Faad Yaasin saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda ikraan tahliil Faarax oo lagu la'yahay gacanta hay'adda nabadsugidda qaranka ee NISA xeer ilaalinta ayaa isku duba riday kiiska dacwadda ikraan tahliil iyadoo xog la helay ay sheegayaan in xeer ilaalinta ay heshay ilaa laba qof oo ka tirsan hay'adda NISA oo cadeynaya sida uu u dhacay kiiska ikraan tahliil iyo sida loo qaarijiyay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cornel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo maxkamadda ugu yeero eedeysanayaasha kiiska ikraan tahliil ee kala ah kow agaasimaha xilka laga qaaday ee NISA Faad Yaasin Xaaji Daahir oo ah dilaaga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed laba agaasimaha uu Farmaajo magacaabay Yaasin Fare oo asna dilaaga labaad saddex madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdullaahi Kulanjiis Mareexaan oo gabdho Soomaaliyeed oo aad u fara badan juf ka dhigay afar Cabduqaadir Diirane oo loo yaqaano wadna qabad oo ka tirsan hay'adda NISA isla markaasina awood culus ku leh haddii uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cornel Shuute ku dhawaaqo u yeeritaanka madaxa hay'adda NISA waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo uu hadda u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo khilaaf u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sii xoogaystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyay ee Faad Yaasin uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka isla markaasina Farmaajo waxa uu doonayaa in Faad Yaasin gibi ahaanba aan maxkamad la saarin amaba kiiskaasi uu ka wareejiyo ra'iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska ikraan tahliil isla markaasina dilaaga lasoo qabto Farmaajo ayaa doonaya in kiiska ikraan tahliil aan la baarin oo halkaasi lagu damiyo qoyskeedana diyo la siiyo ma cadda sababta Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmay balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta isla markaasina laga yaabay in xafiiskiisa ay ku soo baxdo si kastaba ha ahaatee raggaasi afarta ah ayaa maxkamadda looga yeerayaa
مر هذه محكمة الله هركانه وحا عدان إيسا عدة ديشي عدة صوى أمرتي عدة لأوغيد أو كجرو مدح وينها مدح أدك أي كرسك جعل دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقيبك التهي لباتة دلك.